madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ah ee Soomaaliya maxamed abdullahi farmaajo ayaa ku booqday isbitaalka ordugan dadkii rayidka ahaa ee ku dhaawacmay qarxi shalay ka dhacay isgoyska soobe oo dad badan ay waxyeelo ka soo gaartay madaxweynaha oo qofof u dul u istaagay dadka ay dhaawacyada soo gaareen ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay gurmad degdeg ah u fidiyaan walaalahood waxyeelada ay ka soo gaartay qarxi shalay ka dhacay magaalada Muqdisho madaxweyne farmaajo ayaa sidoo kale booqday isgoyska soobe halkaas oo shalay qarxu uu ka dhacay waxaana uu kormeeray baaxadda ay leegtahay qasaaraha iyo dhibaatada soo gaaray dadka shacabka ah ee ganacsiga iyo deegaanka ku lahaa halkaasi madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa kormeerkiisa ku soo gabagabeeyay xarunta kaydka dhiigga ee cisbitaalka ordugan halkaas oo dhiiggu ugu shubay muwaadiniinta dhaawacu uu soo gaaray isagoo dhammaan ummadda soomaaliyeed ugu baaqay in si degdeg ah loogu gurmado dadka ay waxyeelada soo gaartay wixii shalay dhintay iyo dadkii dhaawaca ahaa waxay ahaayeen dad maxaan idin raaxdaa ee maxaan ku raaxdaa hooyooyina aabooyina walaalaah iyo ahaayeen oo soomaaliyeed oon waxba galabsan xasuuqii dhacay shalay insha allah ummadda soomaaliyeed waxay ka baranaysaa ma aha inay baqdin geliso waxaan ka qaadaynaa geesinimo waxaan ka qaadaynaa inaan la dagaalno oo aan u istaagno oo si dhaqsi ah aan iska qabanno aan u ciribtarno hadduu ilaahay yiraahdo dhalinyada waxaan leeyahay dalkan idinkaa iska leh waxa maalin walba weerarka lagu yahay oo la laynaayo waa hooyooyinkiin waa aabayaashiin waa idinka waxa horumarka loo diidaayo waa dowladdiina weyn waxa horumarka loo diidaayo waa mustaqbalkiina marka waxaan leeyahay dhalinyada ha u istaagaan aan u wada istaagno dagaalkani waa dagaal ku wajahan shacabka Soomaaliyeed ummadda Soomaaliyeed maaha dagaal ku wajahan dadka dowladda u shaqeeya maaha Abbas Hussein Muse, Saab TV, Muqdisho.